intaas waa intaas dadka aagaas degan dhulkooda maanta difaacana waxaan leeyahay dhulkiina difaacda maxamed cabdullaahi farmaajo wareegto dhul uu ku bixiyo ee uu soo saaray intuu kursiga ku fadhiyo talada dalka gacanta uu ku hayay ma jirto mana jirin mar haddii fashilmeen oo ayagu ay ceeboobeen oo dhulboob ay ku jireen oo dhulka ay boobayaan ayay waxay rabaan dadka kale inay xagxagtaan oo ay been ka sheegaan oo ay nabaan oo ay rabaan in meesha ay ayagu taagan yihiin lala istaago. Laakiin annagaa joogna oo nool oo runta sheegayna, intii maxamed cabdullaahi farmaajo uu talada dalka hayay, waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo maanta amarkiisa. Maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu soo saaray in la bixiyo oo weliba la gado, in la gado dhul la gado hal boos ah, waa waxa ku saabsan arrin dhul ah, wax arrin dhul ah ku saabsan. Maxamed cabdullaahi farmaajo 5 sano uu joogay, hal mar ayuu maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka codsaday in hal boos la gado, halkaas boos laga gado lacagta miisaaniyadda dowladda laga gado oo loo gado agoontii uu ka tegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir injineer Yiriiso, kuwaas oo aan boos lahayn. Saas daraaddeed halkaas mar ayuu madaxweynuhu maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka codsaday in agoontii uu ka tegay injineer Yiriiso boos loo iibso, hal boos loo iibiyo. Waa amarkii madaxweynaha ee ku saabsanaa wax dhul ah intuu maxamed cabdullaahi farmaajo uu talada dalka hayo. Markaasay waxay leeyihiin 300 iyo 400 boos oo xeradii ciidanka Bangala ah ayuu farmaajo wuxuu ku baxsan wareegto oo Turkistan nimankii laga qaaday dhulkii laga dhisay xeradii Turkistan laga qaaday ayuu wuxuu yidhi bedelkeeda taasa la dhisay warqadda sharcigaana farmaajada soo saaray. Waxaan leeyahay wax ka jira ma lahan, adigsiyadaha waa been, waa been, wax ka jira lama arko. Farmaajo 3 jeer ka badan ayuu ka soo saaray dekreto lagu mamnuucayo dhulka dowladda ee danta guud ah inuu shaqsi qaato. Markii ugu dambeysana guddi wuxuu dhisay guddiga ilaalinta hantida qaranka la yidhaahdo ayuu dhisay madaxweynuhu guddigaas isagoo dhisay oo dalka ka tegay. Waxaa xusid mudan oo aan rabo halka inaan ka caddeeyo, maalintii xafiiska madaxweynenimada uu wareejinayay oo ku wareejinayay casasheef dokumentigii uu wareejiyey madaxweynaha waxaa ku jiray hadalkiisa ku jirtay mudane madaxweyne iga guddoon dokumentigii dalka kaasoo ka kooban ilaalinta hantida dalka, talmaguurtada ah iyo hantida guurta ah, dhul iyo cir intaba. Waa sidoodii intii aan talada hayo oo kursiga joogay hal boos ma aanan bixin, intii aan talada hayo oon dalka joogana hal mitir oo dalka Soomaaliyeedna cadow ma siin. Hawadii cirkii oon soo celiyey iyo maamulkii badda oon soo celshay dokumentigoodii mudane madaxweyne iga guddoon. Qofkii dhegeysanayay iyo dadkii xaadirka ahaa ee maalintaas xafladdaas xaadirka ah ee dhegeysanayay markhaatiya ka tahay, waxaan leeyahay marka nimanka kan xamar jooga ee boobka iyo dhaca keliya u taagan ee wax kale aan qabanin ee subaxi markay hurdada kasoo kacaan indhaha saan soo dhahaan saak intaan dhacnaa ah warnimay waa isnaqaalnaa, waa isnaqaalnaa nimayahu, dad cusub ma tihiin? Anna way aqaanaa, idinku way istaqaalin. Meherad kale ood qabataan lama arko. Idinka iyo nimanka dalaalinta oo idin shaqeeya kulligiin waa aqaanaa.
واغو مركو بريو صبحي عاد سوك عدان انت بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اذن ليهن بركات ساس وانها جبستان ساك انتان دعلا انتان اذن بريا روكي وسالته بلايا بنانا كور وريا ماش وقال مصمي سنة حق ما اذن حق ما يلا حق ما يلا وحان هين او ليلا ذا ومجفتو دبي عدي لإدغن كينا سفي على وقالنا وحان يوشي يقع إلما دي ريالو كوي آن نقينا ليتهين كوي آن نقينا أياتهين دوفارك وحالي لها الدين دردر لقريو أما ما تقالنا وبيقو كودة باشو أما تدمجر بدل وقول لغو دوفار ودوفار داير نقو مايو إذن كان كاسا دمتهين ولكن داير مسين dad ayagoo yar yar tuuginimo ku bilaabay iyo dhac ayagoo yar yar xoolo islaameed ku magacaabay ayagoo yar yar guri islaameed inay ka soo dhaxlaan oo ay dhacaan ku bilaabeen noloshooda ka bilaabatay ayaa maanta ka xishaa dhulka dawladdu ay leedahay oo banaann qof kasto Soomaaliya waa ogsoon tahay laakiin xisaabtu waa dambeysa waa xisaabin shacabku sabab waxaan leeyahay dokumentiga beenta ah ee 2019kii la sameeyay ee leeyahay maxamed abdullahi farmaajo saxay waa been wax ka jiraa ma jiraan wax ka jiraa ma jiraan waa been intuu farmaajo joogay hal boos uu bixiyay waxa ka jira booskii la siiyay ilmihii agoonta ee injineer Yunis booskaasna waxa laga bixiyay qasada gobolka Banaadir iyadii lacagtaas dib ayaa gobolka Banaadir loogu celiyay lacagtaas iyada Ilaahay baa anagu leenahay Allaan ka baqayna xaaran kuma soo korin mana u baahnin runta ayaan anagu dadka Ilaah ka saareynaa been iyo barbagaando ku hadlimayna waxnimayuhu waa istaqaanin anagu wada naqaalnaa idinku waa istaqaan anagu wada naqaalnaa ma dad cusub oo hadda dhisaatiin dad cusub oo hadda dhisaatiin soo un kuwii la soo maahan kuwii gaalada ku shaqeysanaysay kuwii gaalada amreysay kuwii gaalada u sujuudayay kuwii dalkooda iyo diintooda inay gataan lagu qasbay soo idinkii maaha idinkaas badaaya واستقالنا نميهو ميديكا حوالي اسلام اتكح الشوهاية ميديكا قولي اسلام اتكح الشوهاية ميديكا قول بنانا الدول دولي اذا كح الشوهاية قولكي تتكا عادقا الى هايين اي صوماليات اياد قبيل كوهي ستين وقاد دعدين قوليه الدارودة دعدين كوهي اساقة دعدين كوهي قدبرشات دعدين كوهي عيسات دعدين كوهي صوماليات كلا انتان هوياس حمر أن أهين أن كأهين وحي كلا مساكينة يا لكو ذي العدين لكو ذي العدين وقال ما أنت لحد قنتهين وقال كل لحد قريه إنسان وقال ليه الحسن كل لقينا وقال ليه النبي كان كحسينا وقال ليه والدين كان كحسينا قري إسلام يدو بلقاء هذا ويد لحد قنتهين كوي ساس أها ما أنت ميا هذا الواجب إني هلا أنا واجب كوا أو أريد منك هلا مكوا سا فرماجو وحكي شيء كلا محمد عبد الله فرماجو مالنتي كل شيء وكده جاي السلام عليكم السلام أرمنا فعلا ما واجوجا واجوجا لبني مو صاحب هذا يا ليفا كجرا لبني مو صاحب هذا يا أيام ميشن جوجا gobolka gada galbahaaray waxa waaye dadka lama isugu yimid beeshan anigoo murusada hawiya saaxiibkayo abgal cusmaan oo hawiya dadka wa salaam kartaa asalaamu calaykum aya ku arkay wadwad group miya oo ma waa lugu hadlaa left way aya ka war galbahaaray ma sha Allah joog waa degan yahay wax barbalaan iyo wax buuq ma leh ama dib ku qablaa hadan hawiyana la waa degan anaka hadda gumaadan la kuma hayo hadan hawiyana ama dib ku qablaa maya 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 lin kala oo saaxiibkay asagana oo shiil ah oo reer Jowhar ah
أخيرا مركا وحوي مجالات تن ومجالات الصوماليات وذلك إنسان وجد أن الصومالي هل كان إيمان السواح اللوج إيمان وحوي مجالات الجبرري ومجالات نبضون وان قبيل يجوا جهي يتعان لجأ أقول سلاس اللوج جا ملك كوباد هلا هو أبقى وسجل أبقى الواي وابشنس الدقيه مش عسق اللي بيشنس مش الدقيه لسمون بيشان ويمت أصلا ماشان اسمها اللوك يعني قلها هذا لسه هذا اسمه اللوك يعني أيوة بركو عارك مجال دي يوجع لاستي غير كيسو صورتي هل كاسو دقيه ماشان كش قصتا شنس دقيه وتبست ده تقوليها بتقع لسه يتبين كشواي يركا كلام ورك سنجريركا وحواي أصلا شيء لواي ولو جدا أصلا عصبي هاي سدح بلين جوجاه ولقب سياسونا وحاوية ماشان لقم يقان يوجي هاي إيا يوجي هني كان إيا قبل كيس واعيو إيا واهيركا أكان لقم يقان سلام عليكم.